mudanayaal mar weyn markii hore waxaan halkan uga mahad ballaan uga soo jeedinayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo soo qaban qaabisay kulankan aad iyo aad muhiimad u leh waxtarkan u leh sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan hay-adaha dowliga iyo mas-uuliyiintooda heerarka kala duwan leh iyo guud ahaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay furitaankan mahadcelin kadib waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan muhiimku ah ee lagu daahfurayo dib u eegista iyo qiimeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda tani waxa ay qayb weyn ka tahay habeynta ballaaran ee ku socota dhisidda maamul wanaagga iyo hufnaanta hay-adaha dowliga ah haddii ay ahaan lahayd dhinaca maamulka hay-adaha dowliga ah shaqaalaha rayidka iyo dhinaca maamulka maaliyaddaba intaba in dowladda iyo dalku lahaadaan nidaamyo iyo hufnaan iyo hannaan hufnaan oo siyaasado iyo shuruuc ku shaqaynaya waxay ka mid tahay dowlad wanaagga taasoo inoo horseedaysa in dalkeennu uu sameeyo horumar baaxad leh haddii ilaahay raalli ka noqdo waxaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasaaradda maaliyadda iyo guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ah ku ammaanayaa kaalinta baaxadda leh ee ay kana qaateen dib u habeynta hannaanka maamul wanaagga maaliyadda iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda iyagoo wada shaqayn buuxda ka helaya dhammaan hay-adaha dowliga ah ee taageera ka helaya hay-adaha caalamiga sida bankiga adduunka iyo qaramada midoobay iyo dalalka kale ee soomaaliya gacanta ku siiya kasoo kabashada caqabadaha soo qabsada soomaaliya dowladda soomaaliya waxaa ka go-an inay hirgeliso siyaasadda iyo shuruucda laga maarmaanku ah dib u habeynta qaab dhismeedka hay-adaha dowladda shaqaalaha rayidka iyo hannaanka maaliyadda si loo helo hay-ado leh qaab dhismeed deggan waajibaadyo darajooyin iyo shaqooyin qeexan leh waad la socotaan inta badan shaqaalaha xafiisyada nagala shaqeeyo iyo isla hay-adahan ka shaqeynaba badanaa ma haystaan job description ama howlqeexyo ku qoran waxa ay qabanayaan iyo cidda kala xisaabtamaysa iyagana cidda mas-uulka ka yihiin iyagaba cidda mas-uulka ka ah tan labaad shaqaalo leh hannaan hufan oo ay ka soo galaan kagana baxaan shaqada hay-adaha dowladda waad la socotaan hadda xafiiska aan joogay xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqaalo badan ayaa ka shaqeeyo marka runta idiin sheego shaqaalahaas qaar waa maqan yihiin qaar way joogaan qaar way ka tageen weli ma qeexno kuwa jooga kuwa ka tegay kuwa shaqeeyo marka waa in la helaa hannaan lagu ogaan karo shaqaalahaasi waxa ay qabtaan halka ay jiraan kuwa jooga kuwa shaqada wanaagsan qabta iyo kuwa maqanba midda saddexaadoo loo baahan yahay waa hufnaanta nidaam maamul maaliyadeed oo dhammaan hay-adaha dowladda ay wada leeyihiin ugu dambeyntii waxaan dhammaan hay-adaha dowladda ugu boorinayaa in lagala qayb qaato gacanna lagu siiyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasaaradda maaliyadda iyo guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka arrimaha la xiriira dib habeynta maamulka shaqaalaha iyo maaliyadda waxaa intaa ii dheer oodna ogtihiin xafiis kastoo aad tagtid waxaa ku qoran la taliyaal ama consultant kana mushaar badan shaqaalaha rayidka ah waa wanaagsan tahay in la qaato dad khibrad u leh la taliyaal wanaagsan consultanti ah laakiin haddana waa in la tixgeliyaa shaqaalaheenna ma laga dhexhelayaa shaqaalaha rayidka miyaa laga helayaa dad khibraddaas leh ha waa laga helayaa waxaan ka soo jeedaa background hay-ad shaqaale dadka consultantiga aan u qaadano runtii subaxii waqtiga loogu talagalay ayay yimaadaan shaqada waqtigii loogu talagalayna way baxaan 8 saacadood oo fuul ah laakiin waxaa moodaa hay-adaheenna wasaaradaheenna xafiisyada dowladda consultantska ku qoran oo ay siiyaan hay-adaha caalamiga ah waqtigay rabaan ay yimaadaan taasi cadaalad maaha marka waa in lala yimaadaa isla xisaabtan sax ah waddankan shaqo badan ayaa u taallo shaqaale badan ayuu u baahan yahay waxqabasho badan ayuu u baahan yahay si looga gudbo heerka aan maanta joogno loona gudbo heer wanaagsan waxaana looga gudbi karaa in qofka soomaaliga ah uu shaqeeyo ugu yaraan 8 saacad ama wixii ka badan laakiin ma u dulqaadan karno manaana ka yeelayno in shaqaale iska maqan ama shaqaale waqti yar 2 saacadood 3 saacadood subaxii duhurka yimaada iyagoo barfuunkooda leh saacad kadibna iyagoo carfaya shaqada ka tagaan ma yeelayno dalkan kuma horumarayo marka waa mahadsantihiin hadal yar iyo howl badan wabilaahi towfiiq